maanta oo ay tahay 4ta bisha 4aad sanada 2019 waxa qabsamay shirki caadiga ah ee qamislaha ee golaha wasiirada shirka waxa shir gudoominaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre waxyaabihii looga hadlay waxa kamid ah markii hore waxa warbixin laga dhageystay gudiga amniga uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha kulankii aan caadiga ahayn ee u dambeeyay waxay soo gudbiyeen xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo sida ay u soo hagaagtay xaaladda amni ee caasimada sidoo kale waxay ka warbixiyeen howlgalada ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada shabeelada hoose iyo meelaha ay ka qabsadeen ciidamada argagixisada ee Al-Shabaab sidoo kale waxa ay goluhu u soo bandhigeen sida ay shacabka ugu gurmanayaan ciidamada xaqiiqdii meesha ay ciidamada furteen waxyaabihi lagu soo arkay warbixinta laga dhageystay waxaa ka mid ahaa in shacabka iyo dadka dhalinyarada ama caruurta iyo haweenka ay la ildaran yihiin macluul daran ay ka jirto xukuumadda federaaliga Soomaaliyeedna waxa ka go'an u gurmashada shacabka Soomaaliyeed sidoo kaleeto waxaa laga hadlay shirka golaha wasiirada ajandiisa ka mid ahaa waxaa la soo bandhigay sharciga tayo dhowrka iyo jaangooynta wasaaradda ganacsiga ay keentay oo aada looga dooday sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxa ay soo gudbisay jagada booska gudoomiyaha bangiga dhexe magacaabistaas oo ay golaha wasiiradu ay ansixiyeen wasaaradda maaliyadda heerarkii kala duwanaa ay soo marsiisay barooseskii loogu talagalay ay soo marsiisay shaqsiga ku habboon qabashada xilka gudoomiyaha bangiga dhexe imtixaanaadkii iyo qofkii u qalmay tartankaasi ay ka soo qayb galeen 146 xilkaasi u sharaxnaa waxaan ku guuleystay mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi oo shaqsi heer sare u leh aqoonta dhaqaalaha kagana soo baxay jaamacado kala duwan ilaa heerka master degree kaga soo diyaariyey jaamacadda Liverpool golaha wasiiradu wuxuu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi inuu noqdo gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda federaaliga ee soomaaliyeed